sida ogtihiin dalkeega wuxuu ka soo kabanaya burbur dheer aad noogu dheeraaday wax badanna maaragtay dib aan uga dhacnay adduunka iyadoo taa tahay hay-adda qaxootiga ee barakayaasha qaranka waxaa la aasaasay 1978 iyadoo markaasi ka jawaabaysa dadkii 77 kasoo laabtay waagaasi waxay ahayd hay-addaneyto inay kumanaan kun dad 30 kun kor u dhaafay ay hal maalin kusoo galeen waddankaaneyta ay isdejiso ee adduunka u dhaafiso maanta waddankeyga wuxuu taagan yahay bulshadeena markii saddex loo qeybiyo qeyb ka mida inay tahay waddanka gudihiisa ku baxeen dowladaha dariska lala ah ayaa waxay qaadi la'ayn culaabta dadkeyga haddaan marka waxaan u baahanahay si deg deg a sidoo kale waxaan haynaa dad noosoo annaga noo yimaaday oo naf naga soo raadsado amni iyo maaragtay inay anagu wax u qabanno sida wadamada syria ayay ka mid yihiin ethiopia and so on marka waxaa loo baahan yahay la-aantiin marka waxbama qaban karno waxaan u baahannahay cod dheer cod gaaban sidaan u controlin lahayn barakacayaasha qaarkood ay climateka keeni karto qaarkood ay dagaalada keenayaan qaarkood ay doo maxaa ku yihahdaa maxay ahayd iska guurguurka ay barteen keenayaan marka dadkii in la xakameeyo u baahan yahin in wax loo qabto u baahan yahin sidoo kale soddonkii sano waxaa lagu jiray humanitarian in dadkii oo mataqaan naftu waxay ku qabtaan in la siiyo tiya marka waxay noo noqotay wax oo joogtaa maadaama marka waddankii uu hadda development galaayo oo waddankii u kobcayo oo waddankii maaragtay wax soo saar aan ku rajaweynaa inaan sameyno waxaa la baranaa dadkii in la baro inay isku fulnaadaan waxaas iyo sidoo kale inaan la dhiilgareyno qaxooti inaan maamulno annaga haddaa noogu horeyso mahad iyo ilaahay ka siiyo wasaaradda wasiirka iyo tiimkiisa baarlamaanka madaxweynaha oo saxiixay sharciga qaxootiga haddana ka shaqeynayna in dadkayga annaga mas-uulka noqono dadkeena oo gudaha waddanka ku banaarbaxay inaan annaga mas-uuliyadda qaano inaan ka guurno in maaragtay la jaheeyo si loo controlo marka aada waxaan isku wada shaqeyn doonaa mediaha oon maaragtay anigu hadda kusoo biiray hay-adda oon muddo yar joogay waan ii baahnaan doonaa walaalayaal saad u dhigtihiin garab istaagiina wada shaqeyntiina sida maaragtay gees waddanka raas caseer raaskambooniinta u dhexeysa dadkayga wada daadsan yihiin annagoon wada shaqeynna waxbama qaban karno qof keligii far keligii furma dhaqdo sidoo kalena dadkayga inaan barno gacmahaaga ayaa waxaa looga dhargaa biyo sacbadaadaa looga dhargaa markab cuntuuna uuna keenay waxba nagama qaban karto reliis bayna siin kartaa ama momentakaas laakiin dadkii in loo celiyo suuqa magaalada muqdisho haddaa dhex marayso baabuurka ma istaajin karta ilmo yar inaa ku istaagtid khatar ugu jirtaa tuugsanaya waxay waxay noqdeen norm bay noqdeen sidoo kale bulshadayadii oo waddankii ay leeyihiin ayaga leeyihiin ayay waxay ku noqdeen qaxooti ku noqdeen waa calool xumo in dadka waddanka iskale ay ku noqdaan qaxooti ku dhex yihiin daa waxay dhalaysaa in dadku ay hadhow ay noqdaan dad adiga waxba aan ku lahayn waddanka malay ma yeelanayaan daas markaa waxa muurmay waxa la dhaho stainless yaala dadkan ay u tirsan yihiin soo mediaha waxaan ka rabnaa inay rool weyn ka qaataan focuska aan saarno see xal ugu helnaa waxaan u baahannahay inaan sameyno round tables discussion laga sameeyo maskaxda in la shiilo aqoon-yahano laisu yeelo adduunka maaragtay dadkeena dibadda jira aqoon-yahanada ah dhibankaaneyto la kulma eego maxaan ka baran karnaa dowladaha dariska maxaan ka baran karnaa dowladaha guulaha ka gaaray inay howlahan xakameeyaan maxaan ka baran karnaa cimilada dadkayga see ula noolaan karaan waa inaan helnaa dadkayga see bay u adhabti garan karaan cimilada waa caadi dadku waa la nool yihiin wadamada qaarkood tembajerka wuxuu gaaray inay muraayadaha ay dhulku dhalaalo haddana saasay tahay waa la adhabti garay marka bismillah kariim aniga xaggeyga waxaan idinka sugayaa garab sidoo kalena waxaan kaga mahadcelinayaa saddex hay-adood mid kamid inay gabri maadax ka tahay soo dowladda iyadoo xataameysaa genderka gabdhuhu yay dhihiin waxbana lama siinin kursigii waa laydi siiyey gabdhuhu ka soo baxa marka waa mahadsantihiin abka dahabalas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya ablikeeshinka dahabalas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada